hadba gebisha awr baa sidiiyo gubka maatada markaasaa abaar giigataa lagaga guuraay gaydhaalar kacay reerka waa loo gurguriyaay guddoonshe iyo adaab maxamedow maanta gaandiye gadhka qabatay reer geediya aan guryo oodnayn dadkuna waa u gaajoonaya gobolkii mandeeq ragna waa hashaba gowrac mari ama galoofeeye ragna waa ku gacan saydhayaantaynu gaadhnabe ragna waa garaadka iyo caqligu gaal u socbeeye ragna waa u gogol xaadhayaan kii gumaystabe ragna waa gaddii caarshe iyo giibi iyo ismiidhe ragna waa guraasiiyo iljaxo gurdumiyaale ragna goodigii kama dhammaan guuxi reer hebele ragna waa gadhkii alamsay oo guurti loo xulay ragna waaba googoyn horle iyo gooni waxu doone intaas oo guruub yaa waddada gaydhu wada yaale intaas oo guruub yaa waddada gaydhu wada yaale gacmahan iswada haysaniyo gacal walaalowga iyo shacabkan gooraamay oo gees u wada jooda iyo shacabkan gooraamay oo gees u wada jeeda nin waliba gidaar kuu dhistay ee gobol ku xaydaamay sida gebigii baarliin dhexyil waa gembiyaynaay garabkiina waa taagannahay giija amarkii nebi yidhi garabkiina waa taagannahay giija amarkii nebi yidhi gabayga kan magiciisa horta waxaa la yidhahaa garbahadmo yacnii hadimo dadkii soomaaliyeedood ee garbahad meel laga tuuray waxaanu aada u indhaindhay fiiriyo oo iga keenay soomaalidu khasaaraha iyo dhibka ay isu geysatay waddankeedii heerka u marayay iyo heerka ay ku soo celisay markaa qaybo badan oo dalka ka mida hadday tahay badda beerihii sancadihii iyo warshadihii iyo dhismihii ciidamadii iyo xooggii beeyaddii waddanka iyo ugaadhi iyo shimbirihii haddee beedankeeda leeyahay waxaas oo dhan xoolihii yacnii maaragtay arrimihii waddaniga ahaa oo dhan inay ummaddunu baabaha ka samaystay bini aadanka joogaana gaali iyo islaan aan wax jeclaystay oo soo dhoweeyey ayan lahayn dadkii xitaa iskadaa wax kaloo loo soo bililqaystiga oo loo soo wadaa maaragtay arrimahaasu inay maaragtay laakiin muhiimadda koowaada kale waxay ku socotaa madaxweynaheena cusub maxamed cabdillaahi farmaajo oo aan taageeradiisa qaybta dambe ee gabaygaa si wanaagsan ugu muujin doono una warramayo de ma garanaysaa in taageero buuxdana aanu hayno kii maanta loo baahnaayaan wax badan dee adduunku wax badan isbedbedel badan buu leeyahay oo maaragtay wax dhib markii lagu jira marunbaa ilaahay dee waa halkaa labadiisa gelin taas oo aan maaragtay taageero iyo dee xamdi ilaahay maaragtay aan halkaa haddii badanka le aan u muujinayna inaanu si wanaagsan u garab taaganahay arrintu saa u socoto saas weeyaan gabayga ujeedadii wuxuu yidhi hawraar gundheer baa abwaan gabay ku muujaaye markaasuu araar guuna iyo gunudu yeelaay annakaanu gaalgaalayay baa galishinkiisiiyo caawa afkaygii gudhnaa godol ka muuqdaaye gaawaha u cula waydinkii gaajada u qabay war soomaali gudub bay u talgegi habaas weyn soomaali gudub bay u taal meelga waaweynahe waa gegi habaas weyn halkay gii ka leedahaye garbahadimo waa tii la dhigay god iyo booraane garbahadimo waa tii la dhigay god iyo booraane gudurkii iyo waraabuhu ka dhiray gabanadeedii gaaliya islaan uumiyuhu gawdhi iyo eri sida geero adhi oo qaloon geeska lagu feedhi gagabsaawirkii bay arlada gelalefaysaa ee gafka ay qabtaa waa midaan laga gayoonayn weligood waxaan gar u ahayn kama gaboobaane sidii bay u gaafmeeraysaa goob xinjiritaale sidii baa gamuun dhiig leh iyo gumacuqdii qaaye sidii baa gumaad iyo dil iyo gowrac loo yahay guuriya sidii bay u tahay galab carruurtiine sidii baa midkoodii gar daran garab u siiyaane sidii baa midkaan gacal lahayn loo garbinayaay sidii baa ilaa gaadda weyn gubayay jiilaale garan waaye waa gaabinaye gaadha aadmige garan waaye geeddigan ku fura geeda iyo dooge garan waaye gaagaaga hadhay gaajo ha u diline garan waaye calankaa goblami geesi ha u kace garan waaye gololow ka tag golo dharaareed
garan waayo goonyaha ka joog dowlad gaamure garan waayo waynoo guddoon guul iyo israaci bu afartaa garneylkan ridiya gigiya liishaandhe guhagaaga guulaamo roob galalacdii siidhe gudban iyo sidii gaale lagad gololo ma u yeelay gunta uguma dhaadhicina waa guudma xaajad wey ninkii aan qalbigu gow ahaynama galoofoobin guwaabe iyo qiiro waa gelin aqaanaaye ganku ma u xanuunsaday ninkii gudhan wiyeelkii ganku ma u xanuunsaday ninkii gudhan wiyeelkii iyo wargayigaba gayigiiba niman boobaya oo gaatir low kacay gugubii abeesaa la helay gogasha hoosiile geesaha waxaa nagaga jiray gaal iyo cawaane hashi guraygu dheelmaa noqdiyo geel caraabo ah gowracadtu waa cudur ilaah geliya qaarkoodii haddii aan gadday nagu faleen gibinka faalloodo geylaama ciil baad u dhici ina galaydho wey intaad goro dallaalaadisaad gooxa yuurur iyo gaashooyin baad jeexi iyo goob iyo xariiq galoobkii xidigahaad wuxuu gala ku foognaani gadhka iyo timaha kaa baxay yaa guudka ku caddaani warshadihii ganaan iyo ilaa gaaba lagu teeday ee sida gobaad oo dhashay iyo gooha ololaayii waa kaa gawaamaha ka dhigay gaas dhagooluhuiyo gurayaalka hoose iyo markii gaashkii laystay meeshii gidaarna uu arkay gelin ku leefaane galay iyo midhaad noo ahaa gumaro noo taale beeruhu intay soo go'aan galal ma buuxaane guntaa laga rujaa meelahdii geedka laacabe gacan muusa laamaha godgodan gulicda laalaada camba soo gadoodiiyo babay sooma gurataane badduna waa ka gaan iyo ka gaan goosatada boobe griigiya waxaa looga yimi gudaha baarliini nin waliba u soo galab carrow gacamadii ayle hadba waa galiliyoon ayaa geesa waxa yaale meeshiiyo gadhkiisa ilaac baa laga gabraartaay dhirtuna waa gabaabsi iyo diiq garab gacalaaneede goyn iyo dab baa leefay aan gelin qaboobayne gacmahooda niman eeday yaan ku maxuno dhaafayne gobka iyo hareeriga markii gowda laga saaray galoolka iyo qudhicii markuu gobol la naafoobay imikaa gudmaha loo sitaa gowlalada hawde gaaroodi baa lagu socdaa iyo gardoolloode gaaroodi baa lagu socdaa iyo gardoolloode gaagii ka hadhay xoolaha goof bannaan tubane geel iyo ninkii adhi lahaa waa hor u go'ay gaajiya haraad loo dhammaa guyo jiilaale goolkii iyo wankii dhoofi jiray ganacsi loo diidi gaashoole naaxiya ma jiray gaaruf loo dibiyey gammaankii badnaa iyo fardiigeeye laga waayey meeshuu garmaamada sangaha dooga giblaynaayey gaadada sitaac looma sudho caynab gaamureye gumburigii hariiryaa lahaa guuto lagu saariyey garanuugta iyo deeradii waa gawaan carare goraygii madoobaa teg ee giid ahayn jiray meeshuu garbaha taagi jiray geedika ahaayey geesaha biciidkii lahaa goosay waa hore sariyan gubadka daaqiya ma jiro goodirkii xigay ee garanuugta iyo deeradii waa gawaan carare galowga iyo shimbirihii sidii garowga loo boobi galowga iyo shimbirihii sidii garowga loo boobi guuguulihii ooyi jiray guga hadduu waayo isagiiyo galaydhkii caddaa goobataal noqoyi isagiiyo galaydhkii caddaa goobataal noqoyi garigii ku noolaa dhammaa godanka waaboode gaanigii biyaha quusi jiray bay ka guriyeene guumaysta iyo xunshadii baa la gadayaaye lama garan wuxuu galabsaday ee diin gashi u yaale gadafkaa ilaahay ku daday yuu u go'ayaaye meeshuu gurguuro islahaba gaadhi lagu tuuri meeshuu gurguuro isdhahaba gaadhi lagu tuuriye wax kaleba hadday gaasirban waa gacmi lahaaye wax caloosha iyo gubanaysa oo gaara baa jiri gaashaan dhiggii baa dubiya geeskii la ogaaye garabsaar dab geylaama rogad gaadmo iyo boodo gudcurdama gurguuriya galgalad gurabahallaynta inta ay habeenkii u gudaan gaatin ma hayaane guutooyin kala cayna iyo gulif ma keenaane gucumaalo ariya sidii giirimaciyaane goodiga bannaankuma maraan gaadda ka ciyaare wiilkii garoomaa lahaa gaar ma joogsaday
جنب كم حريان انت جودة كدولاني دتكم مال انتو جومي هاي وما جرجاراني قاشان ليال با كهري جون الدغياه قالوا ذين حم بينو قبة تي هي قوس تابع قرية يوها سان مركي جل صهرة جاجي جوشي عرتبة قدر نقضي دي يكوي قوش نودي جينا والله قبض فلايا إن دول كقال كنا هنجري إسماعيل جري إيه نلول يا مدن لقو قان شاي لبعض بقدون كودوا جس مريا قش عرت إيه قفلي هيشو جوهين قري هذا سيدي قال بره وقرا عين هبكي عاد وقال لقو قولي هبكي عاد وقال لقو قولي تري قال هور قورا يها تبا نفسك واقر نغياي شيري وحوم كلا قرمان قادم بانا هاي مرهم با إله نقو قلدي قيس داعده مرهم با إله نقو قلدي قيس داعده حبا قبيش أور با سيدي يقوب كما تدي مركاسا عبار جيغة تالك قوراي قيدالك كعيثيرك والله قرقورياي قدون شيء يا أذا محمد وما أنت جانديه قرك غلطتي خير جديه قريو أضنين تدكنا وأوقع تونا يا جدل كم عندك خرجنا وهالشبة جور عمري أما قالوا في خرجنا وكوك عن سيدة ينتين وقال نبي خرجنا وقرأت كي عقل وقالوا صعبي خرجنا وقوق الحالي ينكي قم يستبي خرجنا وقدي عرش يجيب يشمله خرجنا وقراسي التحق قردم يالي خرجنا قدي كمر لما نقول حرير هبلي خرجنا وقد كي ألم ثي وقرت الله حلاي خرجنا وقوين هر لئي يقون وحضوني انتاس او قروب يا ودد قدو وديالي انتاس او قروب يا ودد قدو وديالي gacmahan iswada haysan iyo gacal walaalowga iyo shacabkan gooraamay oo gees u wada jooda iyo shacabkan gooraamay oo gees u wada jeeda nin walba gidaar ku dhistay ee gobol ku xaydaamay sida gabigii Berlin dhexyil waa gambiir garabkiina waa taagan heegiija amarkii nabiga garabkiina waa taagan heegiija amarkii nabiga inta akbar allah akbar intaasaan u dirayaa dawladda iyo madaxweynaha taageerada